waxa garoonka kubadda cagta ee LMC Stadium ee magaalada Burco lagu soo gabagabeeyay galinkii dambe ee shalayto. Wareeg loogu magacdaray Hadraawe Kaabo muddooyinka u dambeeyay ka socday garoonka howlaha guud ee magaalada Burco, kaasi oo ay ku ciyaarayeen 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Burco. Gabagabadii wareeggan ayaa waxaa isugu soo haray kooxaha ku ciyaaraya Super Ice Cream iyo sidoo kale koox ku ciyaaraysa magaca Gob Style. Munaasabada xiritaanka koobka Hadraawe Cup oo muddooyinka u dambeeyay ka socday garoonka howlaha guud oo ciyaartii koobka ee lagu qabtay LMC Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Tudheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Tudheer Cabdikariin Muraad, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyay wareegga Hadraawe Cup marxaladihii kala duwanaa ee soo maray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Tudheer Cabdikariin Muraad. Tartankani wuxuu ka koobnaa 8 kooxood, sida uu Maxamed sheegay. 8 kooxood waxaa tartanka furmay garoonka militariga. Tartankaasi wuxuu ahaa 8 kooxood. Maantana waxaan taaganahay finalkiisii oo ay isugu soo hareen labada kooxood ee Gob Style iyo Super Ice Cream ay isugu soo hareen. Si nabadgelyo aan u socdaa, ilaahayna waxaan ka baryay inuu si wanaagsan ugu dhammaado. Maalinta Khamiista insha Allahu Taala waxa isaguna aynu finalkiisa ciyaari doonaa. Tartankii ka socday garoonka Seylada oo isagu laba kooxood isugu soo hareen, Khamiista isaguna halka finalkiisa ka dhici doono. Dhalinyarta iyo sportsiga gobolka insha Allahu Taala haddii mas-uuliyiintu isgarab taagto, sportsku hore u socon doonaa. Waanaynu ka dhex bixi doonaa guuldarooyinkan xilliyadii dambe aynu weeshanay. Waxaynu u guuri doonaa xilli guuleed iyo waqti san iyo jaaniise badan oo aynu guul ku kaftano aynu u guuri doonaa. Ayaguna dhankooda waxaa halkaas uga mahadnaqay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Tudheer Cabdikariin Muraad iyo sidoo kale 8 kooxood ee ku ciyaaraya wareegga Hadraawe Cup ee ka socday garoonka howlaha guud ee magaalada Burco. Xildhibaan Cabdilaki iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Axmed Raago Goobjoog ka aha inta badan intii uu wareeggan Hadraawe Cup uu ka socday garoonka howlaha guud. Farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno tartankan maanta lagu soo gabagabeynayo LMC Stadium oo markii hore ka socday howlaha guud. Tartankan oo loogu magacdaray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawe, ana Hadraawena waan u duceynaa Allaha caafiyaan leenahay. Ayaamihii intii ugu dambeysay waxaan u sanayay farxad weyn bay noo tahay in tartankan loogu magacdaray abwaankii weynaa ee geyga Soomaalidaba. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Hadraawe Cup oo ay ka soo qayb galeen 8 naadi oo heerka koowaad ah. Galabtana waxaynu joognaa ciyaartii finalka ah. Kooxda guuleysata waan u hambalyeynaynaa sida wanaagsan ay u soo dadaaleen. Kooxaha kalena waxaynu rajaynaynaa iyaguna inaanay maantu nahayn fursado badan ay dhiman yihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabkan quruxda badan sida degan u daawanaya. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Tudheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo ayaa gabagabadii soo gabagabeeyay munaasabada xiritaanka wareegga Hadraawe Cup oo muddooyinka u dambeeyay ka socday garoonka howlaha guud. Waxaanu amaaniyo bogaadin isoo jeediyay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Tudheer Cabdikariin Muraad iyo sidoo kale kooxihii ku ciyaarayay garoonka howlaha guud. Allah inoo sakhiray maanta ee tartankii Hadraawe Cup ee 8 kooxood ay ku ciyaarayeen maanta labadii u dambeysay halkan aan ku soo gabagabeynayno. Waxaan leenahay alxamdulillaah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saan horeba u sheegay Maxamed Ito oo runtii isagu hormuudka ahaa tartankan inuu hirgalo, iyo isuduwaha ciyaaraha Cabdikariin Muraad iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii waxqabadku ama horumarku isma qariyo. Maantaba waa weji cusub iyo isbeddel cusub ayaan maxay heeteen ayaan la kowsanay oo rajeynaynaa biidnillaahi alkariim. Cabdiqanibaafa telefishinka caalamiga Star TV, garoonka kubadda cagta LMC Stadium, magaalada Burco.